ugu baaqayna oo aanu xisbi ahaan isha ku hayna. Xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed sidiiq dhame ayaa daaha ka feeday xog ku aadan madbacadda qaranka somalilan, waxaanu sheegay in deyndan 4 bilyan oo somalilan shilin ah inuu ku leeyahay baanka dhexe ee somalilan. waxaanu xogeyuhu ka deeriyey in 2 bilood oo mushaharaad ah aanay qaadanin shaqaalaha ka howlgala madbacadda qaranka somalilan. waxay shaqaaluhu mushahar ku leeyihiin madbacadda 2 bilood oo mushahara, celcelis ahaan lacagta shaqaalaha mushaharka madbacadda u siisa waa $25,000. madbacaddana deyn ahaan bankigu wuxuu ku leeyahay 4 bilyan oo somalilan shilina. madbacaddu waxa ujeeddada ugu weyn inay daabacday ahayd dokumentiyada xasaasiga ah ee xukuumadda, waana il dhaqaale oo lacag soo xiraysa maadaama ay daabacdo dhammaan jiaarada dowladaha hoose, dastuurka iyo adeegyo kaleba. 2019-kii xukuumadda Muuse Biixi waxay ku maalgelisay madbacadda $1,200,000. ujeeddada loogu maalgeliyey madbacaddu waxay ahayd inay yeelato capacity iyo awood daabacadeed oo ay daabacdo adeegyada muhiimka ah ee xukuumadda ee laga daabaco shirkadaha private-ka iyo businessyada dadka gaarka ah ay leeyihiin. waxaa markaa la qorsheynayay inay daabacdo manhajka waxbarashada Somaliland, liisamka darawallada, buugga gawaadhida, fiisayaasha, istiikarada wadamarista iyo dhammaan daabacadaha xasaasiga ee xukuumadda. adeega keliyata imika madbacaddu qabata waa daabacadda istiikarada wadamarista gaadiidka. dhammaan adeegyada kale oo dhan waxaa qabtaa weli shirkado private. halka $1,200,000 kharashka la geliyey mishiinadii lagu daabici lahaa iyo shaqadii ay qaban lahaydba waxay ka maqan yihiin meesha. 2021-kii 6 biloodkii dambe ee wadamarista istiikarka wadamarista ee gaadiidka lagu dhejiyo, madbacadda qaranka Soomaaliland waxay daabacday 33,000 oo istiikar oo wadamariseed. wasaaradda maaliyaddu waxay ku soo celisay madbacadda aduun lacageed oo ah $5,600. lacagtaas shaqaalaha laguma celinin oo way ka mushaahar la'yihin. xogeye maxamed sidiiq dhame oo ku guda jira xogta ku aadan madbacadda qaranka somalilan waxa ugu baaqay hanti dhowrka guud iyo guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada somalilan in ay hoos u eegaan arrinta ku aadan madbacadda qaranka somalilan. waxaanu u soo jeediyey in xeer gaara loo sameeyo shaqaalaha ka howlgala madbacadda qaranka somalilan. shaqaalaha in la siiyo 2 bilood ee mushaharka ah ee ka maqan, in xeer loo sameeyo madbacadda qaranka oo baarlamaanku ay xeer u sameeyaan, in hanti dhowrka guud ee qaranku madbacadda galo iyo guddiga dabagalka hantida qaranka ee Public Accounting Committee ee golaha wakiilada, in laga daba tago maalgelintii 2019-kii ahayd $1,200,000 ee aan soo kordhinin adeegyadii xilliga loogu talagalay, in madaxweynaha qaranka ee madbacaddu hoos timaada uu soo eego indhihiisa ku arko, iyo in madbacadda qaran ay daabacdo adeegyada dowliga ee xasaasiga ah ee imika shirkaduhu qaataan. Xamse Xayid, wararka lanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.